ragan maanta loo soo bandhigay saxaafadda oo ay tiradoodu gaarayso 3 nin isla markaana ay ciidamada ka soo qabteen deegaanka ka mid ah Puntland ayaa lagu eedeeyay inay ka tirsanaayeen xarakada Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliska Puntland General Maxamed Siciid Jaqnaf ayaa sheegay in laba ka mid ah ragani ay ka mid ahaayeen saraakiisha Al-Shabaab ee ku sugan buuraha Calmadow, halka ninka kalena uu ku sheegay gabyo taageersan mabaadi'da Al-Shabaab. Saaxiibada halkan fadhiya oo muwaadin Soomaaliyeed ah oo iyagana aad u jeedaan Mukhtar Cabdinuur waa ninka dhexda ku jira, Axmed Guure baa la yidhaahdaa, waa taliyaha aagga horay u ahaa Calmadow, buurta Calmadow. Haddana in muddaa kulle innagaa gacanta ku haynay, fikirka qofku waxa uu aaminsanaan karaa, laakiin haddana haddii uu fikirkiisii aaminaanta hadda uu isagaa insha allah haddii ilaahay uu fikirkiisa ka hadli doona. Ninka kaleeto waxaa la yidhahdaa Guuleed Bashiir, isaguna wuxuu ahaa nin ka tirsan ururkaas buurta Calmadow ku jira, madaxdiisu ka mid ahaa. Ninka saddexaad Cabdiwaaxid Cali Jamaadiid, abwaan Soomaaliyeed, waxaan u malaynayo inaad gabayadiisa iyo waarka dhegaysateen. Naga waxaan haynaa inuu yahay taageere ururka Al-Shabaab, sababtoo gabayga marka qofku tiriyo oo wax ku cayimo oo umadda tuso waa saan anagu u haysano. Waxaan ku tuunsannahay ama aan u haynaa taageere ururka Al-Shabaab inuu u yahay mid taageera guubaabiya, qofka guubaabiya iyo qofka baalkeeya kolley waxay kala leeyihiin, heerar bay kala leeyihiin. Laakiin nin abwaano Soomaaliyeed oo afkiisa ama codkiisa ku cabiraya firadda uu ka aaminsan yahay ururka Al-Shabaab, ummadda Soomaaliyeedna u sheegay. Dhinaca kale, taliyaha ayaa xusay in howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ciidamadu ka sameeyeen magaalada Boosaaso lagu soo qabtay ku dhawaad 200 oo qof, isagoona taliyuhu sheegay in qayb ka mid a dadka lasoo qabtay dib xoriyadooda loogu celiyey. Shalay iyo xalay waxaa la qaaday operation magaalada lagu sugayay amnigeeda. Waxaa lasoo qabtay dadkan saaka ay aragteen oo ilaa xalay la kala gurayay la baarayay, inna hadda la sii daayay, intii kalena weli baaristooda socoto, iyo isku xirka iyo wada shaqaynta heedaha amniga. Shirkii shalay aan idiin sheegnay oo aan ku jiray hordhac ahaa go-aankii ka soo baxay qaabkii loo wada shaqayn lahaa oo ay ciidamada amnigu ugooda qayb qaadan lahaayeen sugidda amniga magaalada Boosaaso. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladdu ay keentay magaalada Boosaaso ciidamo ka tirsan kuwa birmadka Puntland, kuwaasi oo la sheegay inay ka qayb qaadan doonaan sugidda ammaanka magaalada Boosaaso. Maxamed Maxamuud Siciid Madani, Universal TV, magaalada Boosaaso.